ما يركا دقم دبرع محمد يوسف عبد الرحمن مرادو مانت الله اللي يو تلفزيون كاي ستار تي في ايا وحو كهلي ان مشين كلاباد اي شي بارك سومالي لاني حنون كا كورونا فيروس دولد سومالي لان لوغو ديقي ان وزارة عافيمات كا سومالي لان اي تحقلين اسمي سي عود سي كسو يلي كاسو اين لكينا قبل كا تقدر ما يركا ايا وحو او مهدنا قيمة دحدا وزارة عافيمات كا سومالي لان وغهر يو اقاسمها قود وزارة داسي وحنو تلمامي ان اي تحقلين اسمي ين عود سي قودي maayirko ka hadlaya ayaa yiri mashiinkii labaad ee sheybaarka ee masiibada la yiraahdo covid 19 inuu wadanka soo galay ayaanu codsi sii dhiibanay aanu cid wasaaradda caafimaadka haday tahay iyo gudida heer qaran iyo madaxweynaha qaranka ba haday tahay aanu codsi u hormarinay in ay ku haboon tahay mashiinkaas in la soo dhigo ee gobolkan Togdheer degmada Burco si transit kan dheer ee qofka maartay dhigiisa lala transidayo ee inta badan uu sii socon iyo muddo la maqnaanayo ee maartay looga baxo oo gobolada bariga oo dhan lagu kontrolo halkan lagu kontrolo oo testkooda lagu qaado taas awgeed codsiga waa horumarinay saaka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xirgeeyi oo hadalkayga sharatay iyo codsigayagii soo dhaweeyay sheegayna mashiinkii inuu yaalo khubarada inay gacanta ku hayso codsiga aanu codsaneyna ay aad iyo aad u tixgelinayaan sheegay Dr. Xirgeeyi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo cidii kale ee hawsha maarteed ee ku hawlanba waxaan is leenahay waa jawaab aad iyo aad u degdeg ah sidaasoo kalena markaa shaqadu ay ku soconaysaa in maartay la isu dhagal nuglaado wixii xaq la isugu leeyahay waana mahadsantiin agaasimaha guddi wasaaradda caafimaadka iyo guddida heer qaran iyo madaxweynaha qaranka intabana waana mahadnaqayna wa Khalid Bakayle wararka fogaan aragga xorta Star TV Burco.